وطن كيهو وحر وطن كيهو دولة ما ترتو على الحمر كدرن ترتو أنا قاقو حوتيو وحبا يسمى وحبا نقا قادي ويدين ما أنت أون عقاو تاغن الوحا لحبا نقا قادي يسمى ترتو وارن كوبي اللي حسن لذات سو سعتي وما أنت اللي سكو بيري إلا إلا مالك ما أنت سومالي دي سومالي لو يتو سعتام ما إلا يكرنا رقا يجي قريها يجو كتيرين تاتوك غبتا سنة وقالتا لين سين نعستا دا يو ديارة دا يو وحوال بنو حالي يعني أمركي أول بكو سعوني بكو سعوني دولد فدرالك سوماليا أيا ولسي ودا دقال دا سياسة ديت اي كردن كاه دولد سومالي لان يو او سو ساري وراقو لغو عريامين يو قرحسيغا سومالي لان اي چريتان كيدا تلفشن كا سي بي او او مكرافون كالا دحمري ددوين ها كو داقن مغالد قبيلي أيا وحا اي ددوين هو ارن تاسي كا استاغين عرق تي اسكو مدا يو او كسو هرچيس دي فرقلين تا سوماليا اي كو هايسو دولد سومالي لان ارن تان غناستا دا لغو سورغي لسياسة ديني كله حوي دقال كيوغو انانو دنبا يابان مالاني حوي وارن كوبي اللي حنا سنوات سو سعوتي ومالتي لسكو بيري إلا مالك آمان تها سوماليا دي سومالا ويتو سعوتام ما هو حوي ميكا بلا مي موكت وارن حوي سومالي عقل لغو خلا بحانا كيني ويد عقل لغو نولادنا لغو وضل نولادنا وي كيني ويد وارن دباتادو حنوچين تسر ري سومالا لحنوچين ايا هما قناسي هال حلوغو سورغو هما ديارات هال حجيرو waxay keenaysaa in ay Soomaaliland midoobaan oo iska celiyaan xadeeyeen dowladankan lagu yahay waayo wax weey 26 sanadood maanta inqilaabku dhacay ilaa maanta inqilaabkii 26kii halkankii lagu soo jiray wali uu socdaa imkana wax isku rogeeyada ganacsiga isku rogeeyo ama ku ganacsiga noqoto ama ku xabadeed han noqoto waxaad mooda ki xabada kan kale siyaasaddu ka hawl badan yahay marka Soomaali aqli lagu kala bixiyo aqli lagu noolaado mid keen weeyda ka wadaa marka deerin tusaasan bay u soo adkaana san tusaasan bay u soo adkaana dadkan adiga kulli marka ciriiri la bado sidii ciriirigaasi iyo kuleel hal tuso sidee uga bixi lahayn bay ka fikiraan marka dadka reer Soomaaliland ay u haystaan la ciyaarayo haystaan 7 sanoodood halkan joogteen iyo reer reerka loo kala saaray la doonayo in la isku diro taa aqli Soomaaliland ma aha aqli Islaamna ma aha marka waxaan leeyahay dadka fadhiga ka sara kaco aqli ina baraarujiye ninkii diidayay ninkii doonayba Soomaaliland waa muqaddis ana waxaan nahay Soomaaliland Soomaaliland waan ahaanayna Soomaaliland way jirtaa wayna jir doontaa cadaawaha doonaya in Soomaaliland dib u rido ee cidib ku cidbinaya waxba ka qaadi maayo wax la wax naga qaadaysa ma jirto anaga qaxootiyo waxba haysan bad waxba naga qaadi waydeen maanta oon cagaa u taaganayna wax la wax naga qaadaysa ma jirto oo noqodna haysha sugin ha u fadhin soo noqod ha u fadhin Soomaaliland way tagtay way talaabsatay dibna uma soo laabanayso haddii qalbigaaga iyo cidigaaga ugu jiro calooshka go Soomaaliland Soomaaliland calooshka go soo noqodkeeda calooshka go waxay noqotay cuna qabatay dad cirka iyo dhulka tiri hortaabaanu goynaa anaga goynata calanka Soomaaliland diyaarad ku soo dagtay mooyaane diyaarad kale noo soo dagtayna raali kama yihiin mana noo mana soo dagi karto lugta waanu naqaanaa baaburna waan leenahay diyaaradana anagaaba samaysanaa waxaba yaraatay aan uga baahanahay xamar ma jirto waxala waxay noo haysana ha joojiso anagu waxaan nahay Soomaaliland Soomaalilandna waa muqadis mana soo noqonaysa way tagtay way tiigsatay kolba meel hadda helaa dhaco daalaadii ciise markuu aduunweynaha soo dhameeyey intaasuu ku soo meeraystay madaxweynaha taagta daran leh ee ilaaliyaan maxaa jumcada qurmaa ka dhacayso ay ilaaliyaan maxaa dowladda ajaanibka ilaaliyaan aamis waa milaaliso anaga lana ma ilaaliyo waddankayagu waa xor waddankayagu waa dowlad alla aqoonsan yahay aadamuuna og yahay annagu waanu isku filannahay cidna uma baahnin diyaaradana dan laalahee noo baahani calanka Soomaaliland bay ku iman kartaa maxaa cigaa ku iman kartaa oo igu soo degi kartaa diyaarad cala kale sidataa anaga nooma soo degi karto waxay noqotay xawaaladaha xawaalada noo baahan anagu lacagta dadkii samaynaya baan nahay dadkii lacagta samaynaya u dhashay baanu nahay anaga samayna lacagta nin waliba anagu noo baahan yahay nin nooma baahan anagu inaanu baahan nahay ma jirto nin waliba isaga noo baahan oo na doonaya anagu cidan doonayna ma jirto allihiina abuuray ma doonayna calankayaga tawxiidkiilayna meel walba saas u cirka uga bamanaya haba yaratay wuxuu soo noqonayaa ma jirto ninka soo saluuga iyo midka soo doonayana ma jirto ma jirto cadaw xamar ka daran ma ilaawi karno tiyaad nabadeen iyo noloshiyaadna soo mariseen ma ilaawi karno raggayagii guryaha iyagoo ku jira intaa soo qabataan sida uga dhaadlaynaseen oo waxba idin la ahayn ma ilaawi karno waxaanu ilaawaynana maaha adduunyada intaanu ku noolahayna ismelihiin xamar waad ku noqonaysaan oo isku wadambeed noqonaysaan kama fikirayno kumaanaan seexan kumanana soo toosin kuna soo toosinayno waxa weeyaan haddii aan mid naga hadhin anagu Soomaaliland baanu nahay kuma noqonayno Soomaaliya waxna nagama yaallaan waxna ugama baahnin waxna kama rabno qofka binaadiga haddii aanu ku
دون إن دولة جاتي أنا كربي مالك قاوة مالك تجا ما حنا جو كادر صدق ما حنا جو تجيل هذا ما حنا جو دمار الله وحويان أنا جو قرن بانو نهاي دولة بانو نهاي وان مدايسان نهاي صغير يا كبير نت قرانو نهاي ما كلا جونا ما كلا تجنو ما كلا مارنا عيد كلانا وما كمت تبني هنا ينانو صومالي مر كلا نقرنو هدي أو وياش إذا مر هرق الدمين قلدم ما ينو كما في لنا ينانو صومالي نقرنو كما نرسل ترنو ما ندي ركرتا ما نتيك سنينو waxaan inuu isku soo noqonayna lama jirto wax kasta hadii aad sameeyso meel kasta hadii aad tagto dhaqaalahayaga meel kasta aad kaga soo joogsato uma maleeynaa inaan kugu soo dabcayna halkaas aan u darane ku tago ku noqdo maanta xamar taa kuma tala jirno kuma ra tashanayno madaxweynaha iyaga hadaad ka marro dilaada shalay maanta iyo bari iyo saaduba Soomaaliya lagu qaran uu soconayaa uu talaabsaday dawladda Soomaaliland ha noolaato ha waarto ha jirto Soomaaliland cidna uma baahna ilaahay mooyaan aadama uma baahna لين دخل صاح دي انا غنتي صاح دي انا غنتي صاير سميدنا ما باهنا الهي ما باهنا اقون سنه الهي بان اقون سنه اقون سنه ما باهنا ان وخي ان انغا نو غلينا وما باهنا حمرنا تي سبا دريالا تكل تي سها دريال او ودنكي سها واخا وقبت مالين ولبا هاد دخنا سايدو سيده تو هلبي دات تا واخا وقبت ها كو تامين قاد سومالي لان وي دقاقد وي تقتي وي تقتي وا مقدس لما تابتان ويان ciidan kayaga iyo qaran kayaga iyo umada Soomaaliyeena waa mid ha jiraan ha joogan ciidina wax naga qaadmayso Ilaahay mooyaan aadamana uma baahnin xamarna uma baahnin Ilaahay baan u baahnaa dawladana uma baahnin Ilaahay baan u baahnaa dawlad baan u baahnaa lacag hadii nalaga xiro iyo hadii wax nalaga xiro wax walbaana waan samaysanaa raali baan u kaganahay dawladda iyada iyo madaxweynaha iyaga geesiga ee soo halgamay ee dhigiisa uu soo shubay waan ku taageersanahay هيليها ولا قرطوم. هيا لكم وحنا كسلام يا مدحوينها جمهورية الصومالان وحلا يا هاي قولي سو إن شاء الله إلهي وحنا كلها يا أمريكا قاعدة رأيو إلهي وحنا كبر يا إنه مر أفراد يا مر صدحات بصان نقضة مصبيح عبدي أيام فرين تعود رأيا بحي عدو جينا يا دون يا إنه ودن كان محي ذيك اللي ريدنا وحلا يا ذيك هدي برد عيا حسوستي يا بحي مقرن سايهرا نقول لابنانا دقيقة دمي لونو aan maxay daan naga yar yar waxaan ku kulkal badan la loo jiiday insha Allah waxa rajaynaya wadankeena inuu Ilaahay nasiyo maxay ahaydeen iyo nabad aan korna u socdo horana u socdaan Ilaahay rajaynaya insha Allah adawga adiidaya inay Soomaaliland horo socoto ganacsatada iyo diyaaradaha iyo wax walba waxa leeyahay amarkay awalba ku soconayeen bay ku soconayaan Allah wada wa ka qan bayraadka ki hay beerashinki soo degay nafta horo ma nabad ba sabihi waa boqor waa boqor kare sana sara loo dilciyo dahab lagu shalaayo alla wiinka noo daa amiin amiin alla wiinka alla boqor ka noo daa alla boqor ka noo daa amiin alla boqor ka noo daa sikriye nuux ibraahin telefishanka cba gobolka gabiley